السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وإذن سلامي دامان أصحاب تكو حيران چانال يوتوب كيغو رهان تي مان تونا وحيان جعلستي إن آن إذن سوغد بيو امتحانات كي عافماد امتحانات كي نو عافماد مان تونا وحيوكو هالي دونا HIV غو قيبتي سا سدحاد ما داما HIV غو قيبتي سلبات oo aan ka soo hadlay in HIV-gu dhaliyo AIDS-ku. HIV-guna u taagan yahay fayraska hoos u dhigo difaaca jirka bini'aadanka. AIDS-kuna u taagan yahay astaanta la qaado ee hoos u dhaca difaaca jirka. Sidoo kalena HIV-gu qaybtiisa labaad waa ayaan ka soo hadlay. Qaybtiisa labaadna waxa ay ka hadlaysay in HIV-gu lagu gudbin karayo galmada afka iyo sidoo kalena HIV-gu lagu gudbin karayo kushubida dhiiga qofka kale yacni qofka laga soo qaaday dhiiga hadduu uu qabo HIV-gu si sahlanna ugu gudbin karayo qofkaasi lagu shubaayo dhiiga run ahaantii maadaama aan ka soo hadlay qaybta koowaad iyo qaybta labaad oo qusayda HIV maantuna waxayaan ka hadli doonaa qaybta saddexaad oo kuqusaysa HIV. Qaybtuna saddexaadna waxayaan ka hadli doonaa astaamaha lagu ogaan karayo haddii uu qofkani qabo HIV. Iyo sidoo kalena haddii uu qofkani qabo HIV baaritaan miyuu leeyahay. Sidoo kalena haddii uu qofkani qabo HIV daaweyn ama wax tilaal ah miyuu leeyahay. Balse si kastaba ha ahaatee saddexdan qodob oo aan rabo inaan maanta ka hadlo mid ayaan rabaa in aan idin fahansiiyo. Marka waa maxay astaamaha lagu ogaan karayo haddii uu qofkani qabo HIV? Run ahaantii haddii aad u malaynayso in khatar lagu geliyay yacni khatartaasoo ah qaadida HIV ama aad leedahay astaamahan hoose mid ka mid ah ama iyaga oo idil ilaa bil ama wax ka badan waa in aad la tashataa dhakhtarkaagu. Astaamaha caanka ah ee jirooyinka HIV la xiriira waxa weeyaan daal daran oo joogto ah, xumaad qabow iyo dhidid xilliga habeenkii, culeyska oo si dhaqsi ah kaaga lumo yacni miisaankaagu jirka oo hoos u dhaca, qanjirada oo qorta aad iyo aad u barara, dhibco cadcad ama calaamado aan caadi ahayn oo ka soo baxaya afka. Sidoo kalena waxa ayuu isku arki karayaa haddii uu qofkani qabo HIV finan yaryar oo ka soo baxa maqaarka korkiisa, waliba finankaasi oo yaryar ma lahaani doonaan wax xanuun ah, midab ahaanne finankaasi waxa weeyaan bubble yacni gaduud iyo buluug. Sidoo kalena qofka qaba HIV waxa ayuu isku arki karayaa qufac oo joogto ah ama qufacaasi oo joogtada ah ma lahaani doono wax xaaqo ah ama waxyaabo oo dhacaan markuu qofkani qufaco oo ka imaani doono. Qufacaasina oo joogtada ah waxa ayuu noqoni doonaa oo keliya mid qalalan. Sidoo kalena qofku waxay isku arki karayaa shuban cuntada cunidda oo yaraata. Run ahaantii qofka qaba HIV waxa ayaa laga yaabaa inuusan yeelan wax astaamo ah, laakiinse waxay sidaan fayraska waxayna ku gudbin karayaan dhiig ahaan ama dheecaanka ku jira jirkoodu. Haddaba HIV-gu miyuu leeyahay wax baaritaan ah? Dabcan haa, baaritaanka dhiigga ayaa sheegi karayo oo keliya in aad qabto infection-ka HIV. Haddii aad u malaynayso in aad qaaday HIV, isku day in aad uga tagi karayso dhakhtarkaagu una sheego
si uu kugu sameeyo baaritaan. Hadaba, sidee buu kaga duwan yahay HIV-gu AIDS-ka? Maadaama HIV-gu uu dhaliya AIDS-ku. Qofka qabo HIV waxa ayaa laga yaabaa inuusan qabin AIDS-ku. HIV-guna wuxuu daciifiyaa nidaamka isdifaaca jirka, isagoo u banaynaya infakshano badan iyo kansarkaba. Dadka qabo HIV u gudbida AIDS-ku aad bay u gaabanaysaa, iyadoo qaadanaysa dhowr sannadood inuu ka gudbo infakshanka HIV oo u noqdo AIDS-ku. Run ahaantii, daaweyn la'aan dadka qaba HIV ugu dambeyntii waa ay jiradaan, waxaana AIDS-ku ku dhici karayaa 5-10 sannadood gudahood. Si kastaba ha ahaatee, waxa ayaana jira dad tiradoodu aad u yartahay oo laga yaabo inaysan ka muuqan caafimaadkooda wax hoos u dhaca ah xitaa 5 kadib. Wiisitada AIDS-ku waxaa laga yaabaa inay u baahato baaritaano shaybaaro qaas u ah. Hadaba, HIV AIDS-ku ma la daaweyni karayaa, mise isaga iskiisu ayuu iska baabi'i karayaa? Run ahaantii, waqtigan xaadirka ah ma jiro wax tilaal ah ama daawo ay leedahay HIV ama AIDS-ku, balse si kastaba ha ahaatee, waxa ayaa jiro daawooyin lagu daaweyni karayo oo dib u dhigi karayo ama ka hortagi karayo jirooyinka la xiriira AIDS-ku. Daawooyinkan qaadashadoodu ma sahlana waxyeeladooda awgeed. Intaad ka qaadanayso daawooyinkan oo dhib badan, mar haddii uu qofka bilaabo qaadashada daawo u leeyahay HIV, waa inuu wadaa qaadashada noloshiisa oo idil. Run ahaantii, waxa ayaa sidoo kale jira daaweyn qaar badan oo ka mid ah jirooyinka la xiriira HIV iyo AIDS-ku. Daaweynka casriga ah ayaa sidoo kale loo isticmaalaa in lagu maamulo waxyeelada daawada iyo horumarinta wanaagga. Run ahaantii, daawooyin cusub iyo daawooyin ayaa had iyo jeer la tijaabiyaa. Maadaama HIV-gu uusan lahayn wax daaweyn iyo tilaal ah, balse cudurrada la xiriira HIV ayaa had iyo jeer la daaweyni karayaa. Run ahaantii, cashirkeenu xiga waxa ayuu noo noqoni doonaa cudurka loo yaqaano shankarood, waana cudur inta badan lagu kala qaado galmada. Insha Allah, cashirkeenu xiga midkani ayuu noo noqoni doonaa. Fadlan isku day in aad ku xirnaani doonto channel YouTube-keygu. Haddii aadna ku cusub tahay channel YouTube-keygu, subscribe iyo beelka furo si uu cashir walba uu kugu soo gaaro markii aan soo dhigo.